taliyaha ciidanka ilaalada wadooyinka taraafikada ee maamulka galmudug gaashaanle daahir maxamed warsame ayaa sheegay in muddooyinka dambe shilal qasaare geystay ay ku soo badanayeen deegaanada galmudug taliyaha oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada cadaado ee xarunta baarlamaanka galmudug ayaa sheegay in bishan gudaheeda ay deegaanada galmudug ka dhaceen ilaa 8 shil kuwaas oo qasaare kala duwan dhaliyay bishan saddexaad waxaa ka dhacay oo maanta ah taariikhdu ay tahay 12kii bishii saddexaad 2019ka waxaa ka dhacday cadaado waxaa ka dhacday 6 shil hal shil ayaa laba qof ku dhaawacantay oo maaragtay dhaawac yar oo iska fudud shil kale oo aad u daran wuxuu ka dhacay magaalada la yiraahdo degmada la yiraahdo Godan 2 waxaa ka dhashay gaari dheena oo uu leeyahay ninka la yiraahdo Xasan Cali Maxamed gaarigaas dheenaha oo xamar ka yimid oo sida moos ayaa wuxuu ku rogmaday mareer gur iyo Godan 2 dhexdeeda waxaa ku dhintay hal nin waxaana ku dhaawacmay 3 qof ninka dhintay waxaa la magacisa la yiraahdaa Cumar Cismaan Cali ayaa la yiraahdaa ninkaas waa ku dhintay 3 qofna way ku dhaawacmeen oo dhaawac fududa kad ninkiina wuxuu ku xiran yahay saldhigga degmada cadaado gaarigiina intuu maaragtay tagay baan waxaan kasoo qabanay dhusmareeb oo saldhigga dhusmareeb dhex yaalla asagana hadda Abdullah Karim waxaan keenaynaa maxkamadda gobolka degmada cadaado waxaa sababay kolley waxa weeye waxaan anagu leenahay ninkaas inuu hurdooday shaqada wuxuu rugmaday abaaro adiga 9kii saac oo dambe habeennimo meelaha ayuu rugmaday gaarigu kolley wadada seedkiisa inta ka baxay oo seed kale u baxay kabaa kadibna waa ku wada celiyey laamiga ku wada celiyey sida awood u dhacay dhinaca kale taliyaha ayaa digniin adaga u diray darawallada baabuurta kaxeeya kuwaasoo aan lahayn laysin waxa uuna sheegay in ciddii kaxaysa baabuurta iyadoon laysin wadanin wixii ka yimaado ay mas-uul ka tahay waxaan u baahanahay oon u sheegaynaa dadweynaha baabuurta wada in ay sharciga u hoggaansamaan oo qaataan laysin ninkaan laysin lahayn ee gaari inta kaxeeya roga wixii uu ku dilo waxaa loo arkayaa inuu kas u dilay galmudug laysin ma bixiso laakiin waxaa loo doontaa Muqdisho annagu laysimada qofkii wixii noo yimaada oo aan imtixaan ka qaadno oo maxaan ku rahdaa u baahan inta isku xirno sawiradeeda iyo lacagtoodii qarashkooda xamar u dirna waana la kaga keenaa hataa tire adigu 7 days meelahaas wax kama qarin jireen waxa weyna ka bedeleysaa qofku markii imtixaan laga qaado oo caafimaad la mariyo oo 6 saacadood uu yahay oo maxaan ku rahdaa la jeegareeyo waxa weyna ka bedeleysaa ummadda geedka uu ka mid noqonayaa inuu imtixaan galo laakiin inuu la yahay ama lagu yagcanaa go'aan gaarna waa iska wataa wax sharciyana ma wato wax soconaya ma waxaan ka qaadaynaa tallaabo sharci ah oo ku mutaysto sida sharcigu dhigayo 6 bilood oo xariga iyo ganaax ilaa 2 milyan lacagaa maalmihii la soo dhaafay ee deegaanada galmudug waxaa ku soo badanayay shilalka baabuurta kuwaasoo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac waxaana loo sababaynayaa darawallada baabuurta oo aqoon dheeri ahaan u lahayn khibradda baabuur wadidda cumar axmed ibraahim telefishinka sumnews magaalada cadaado